السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في الدواء ديال كسر الدواء ده برنامج جارة هون وجه لنا حالة دي بدن بيه قبل كجارة هان جيس كافريكا برنامج كوحاي انت وصعدي لسه عسين دونا هني وهم صدى شو محمد وحنا يلف فلنقين دونا وكاش شو محمد وكاش سودو هدي عن قبلنا وحمل ما هن صعدي جمهورية اسكت ما حبنا نقول له أقضي سمال لأن إن أسمات رسمة إكاشة دالك كينيا كدبنا وزير كارم هدوية ملاوي وتجي حرقيسة ما أنت أنا وسافر دلك ديز أقام بحاء وتجي دلك جيبوتي حات كيسا أورا إن أرت ما كروان أوهي إن ما كان حيتن إن مدحويني إن موسى بيحي عبدي كل سافر ربضان يو قال بحنا يا وكتني ودمه درسك يو ودمه يجا متخانا صوب وخانا يو كمامول خان انتبا مركا كل تدال بدن بيمت خانة دي وضان هذا ما تجيبوتي وتري وحاول كل ما يلا وضان مدحويني مركا سفر كأسرع عن ما أهري سفر كهري بجري سفر كأسرع وتري أو سي العادين لوس الوي لكن وحالة سويدين تله يا وحيت هاي ما دام هذا الشركة إجت ماشي لو قبطي فرماجي ماشي يكون كل مين كلير هذا اسمعين مرجلي حتى اللوجيري مسا اللي مثلا اسمه الروف في دريا هل كان إذا ما حدا هكذا أنا سويدين لي، أنا سويدين لي. مركا شدكود وحارة وهذا اللي انحرر كل حاجات شو. كل إنسان وبين سوماليلاند يو جيبوتي. إيه قال أفضل مد مدهو يجي وايد دم حدود ما تخانا كتشرتي. إلى جواري بس ما تخانا وسوسعتي. هرقيس دبلو علي وباكل علي جواري أنت. هذه حلا قلة سبب ما مرت حنا يا كتشرتي. مكاسو دب لقي حلي. لكن حلو وراء مد حلي لك حلي ما حين. مركا وحلا جا حلي إسكو صعدك. شعبك. إيه سعادة جواري ده نسيت متعنا بقالها جيسك ودي بحق هذا لبذا إنها كل إسرائيل جيبوتي إن متعنا وإذا سدان أنت متعنا وعلاقه حلي لكن واحد بده كجرو واحد ظاهر كبير كردوينين هي معاك بده كجرو بده واحد كجرو إن أكتر ميوي مكي مدحين مصبيح وهرجيس كونه ضي أو حجري دولة كستا oo Soomaali xirir u jarto ama wana jirinaa taas oo ma taqaan ka ayda u dhigantaa in ixtiraaf ma taqaan soo dhaw oo aan raadinaynaa iyo ma taqaan dawladaha afrikaan ka sabanaynaa wax ay kaas laakiin arintaas ma aheyn hadda arinta hoose ee laga wada hadlay wariina ma taqaan laga xajoon waxa weeye in wada xajood ku socday Soomaaliland iyo Soomaaliya aan la xumeynin oo Soomaaliland ay ma taqaan ay xogaa bari ha dambe orodkii ku jirta ma taqaan ay yareeso إن دولتها أفريقيا حركة إن فوق ده ما دك دخس إلا سنة سنة صو أيوة حي صو ما بحاجة ليه ده إن دولت سوماليا مركز كينيا إسكوبيا بدأ عينه كان إن إسكوبيا إتاك أسرع لما كان خريطة سويسرا أنكره يوم رأس صار نقطة لقيا بقى ما هو صار نقطة سوماليا دي لما أقوى سنة ولي ما كلام ده كلام كأي لما كبو إن هيسك إلا شيء إن ما سوماليا كينيا ويفرن ما دام هذه دولة فدرالية ماشي أي جوكتو إذا ما تغني يفرن ما تغني كتاعي een in kasoo dhiga ay sheekteen go'i u istaageen laakiin markii xeerarka caalamiga la eego oo ma kala cilinayo een xuduudkaas asaga ah marka een wax ay ka wada hadleen hoose yaa wuxuu yahay in een musabbih la yiri adeer wax aad wado wax soconay ma jooj hoos isku dig ma taqaanay wax aadana in ixtiraafkiisa ku raadin jirteen ee safaaradii hoose wixii ma taqaan sidii ku wada laakiin wax aad leedahay kanba ma taqaan dawlad baan xiriir la yeelan taayid ma jirto ee wada hadalkeena halayn inay meesha taan laga sii wado arimaas iyo kuwa kale oo fara badan ayaa jira kulli muusana waan ognahay in maxaa weeye isla kulli dadka qaar magaca kulli naanays ee bixiyay anaa waxaan ka sheegay meen oo la wada ogyahay laakiin in adag weey mar xaqiiqo ay hadlo maanta waxay ka wada hadleen asigii Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka wada hadleen waa horaba uu sheegay maqti waxaan niri in ma taqaan xiriirka ee labada dal in ma taqaan la wanaajiyo een dhaqaalaha iyo isku socodka kulli in la habayo een arinta ayada ah ee ma taqaanay ee ku jirta meesha in xisadaha Soomaali iyo dawladda ka dhaxayna iyaga isan qayb ka noqonin iyaga isan qayb ka noqonin hadda ma taran hadda kayn imaaday fariin baa loo dhiibay fariinta ayada waa in say tahay uu samatan uu san xaq uu fulin karin oo la yiraahdo in Soomaali aan anaga hadii ma taqaanay aan soo dhacno Kenyaatiga ha nooga heelin balbaasha ha gacmooda dhiibas loo dhaqay baasha hoos ma taqaan uu waxe in halkaas halka laga abaarayo iyo baasha ma taqaanay u badan tahay een hadii aan eenno dhanka Ethiopia een sidoo kale waxa dagaalka dhacay gobolka Waqooyiga Tigray een
halkaas oo kulayaad muddo dagaalka wajigiisa koowaad in uu kala baxay maanta waxay qarnimadu soo saartay in gobolkaas uu ka dhacay tacadiyo fara badan guddina ay u saarayso arrintaas baara tacadiyada waxaa ka mid ah bay tiri sidii qarnimadu sheegtay dil waradeedyo dhacay oo intii dagaalku u socday ay dowladda geysatay marka makula tahay in dilwarada dhacay in qarnimadu waxay sheegayso ay wax ka jiraan may maxaa yeelay dilwadareedyada waxaa geysanayay t b l f ahayd waa dhaqan ay lahayd weligeedba waxaada mataqaanaa ka cusub maaha hadda waxaan ogla markii dagaalku bilaabeen habeenkii u horreysay dagaalkaay bilaabayeen waa kii mataqaanaa saraakiishii ciidamada intay qaqabteen dhammaantood ee wada xirxireen qaarkoodna mataqaanaa ay qaleen wana mataqaanaa intay xirxireen ay laamiga oo kabalaan intay ku ceyriyeen haddana ka horkeena gaari ishikiyaleh ku babinay waa la odog yahay wax caalam dhan og yahay wey wax qarsoon maaha marka waxay tacadiyada iyo dhibaatada geystay tikrabaheen marka waxaa laga rabay qaramada midoobay iyo beesha caalamka in maanta ay dhahaan nimankaas iyaga eh argagixiso weye argagixiso weye meel kasta oo lagu arko ha lagu dilo soomaaliya waxay ka geysteen waa la oga 2007 iska bada 2007 maha 7 kasoo bilaa 2007 ilaa iyo hadda xilliga intii baaki laga qaaday xilka intuu abiy la wareeyey intaasba dhibaatay mataqaana ay ku hayeen geeska africa marba meel bay ku duulayeen marba meel bay ku xineen ha u badnaa soomaaliya waxay dhibaatada u geysteen marka waxaa la rabay dilalkaas ay geysteen in mataqaanaa ragga asaga lagu soo dhogo jeel awaadan karin waxay dhacwa loga maqala hadda intii ay joogeena yareen oo muxuu aha ay qabsadeen doorashada markay u yar tahay dadka waxaa lagu qaysay 500 oo qof inay ku dileen oo ah itoobiyaan kale aan u dhalanin muxuu aha gobolka yeelaynaya marka in mataqaanaa maanta la yidhaahdo dowladda federaalka ee dalka meesha iyada xoreysay ee dadkii siisay muxuu aha inay hadlaan oo dadkii xornimo siisay in la dhaho iyagaa wax geystay waxay la mid tahay in la doonayo in nimankan waxay sameynayeen raali lagu ahaa ee dadka inay siin laayaan laakiin wax ka jiranta iyada malaha waatahay haddii anusa laono dhankan soomaaliya waxaa dhawaan soo gabagoobay shirkii dowladaha madaxda ka ah igad dadka qaar waxay leeyihiin dowladda soomaaliya waxay dhisantaa waxay lasoo laabatay guuldarro taas oo loo sababeynayo in la dhahay arrinta xuduudda loo saaray guddi milishaadka ay dowlada soomaaliya ku andacootay inay dowladda kenya hubeynayso in guddi baara arrintaas loo sameeyo arrintaas maxay ku dambeyn doontaa maxayse kula tahay kusoo horta dowladda soomaaliya waxay la solaabtay horta guul waay maxaa yeelay guuldaro maaha guul wey waxaa mataqaanaa ku tusinayo in ay guul ee tahay in intay soo fariseen labadii madaxweyne nin kasta iyo tabashadiisii inuu sheegtay dheridhexaadiyey wixii socon waaye kadib marka ayada eh guddi loo xirsaara marka markii guuldarro waxay noqon lahayd markii intay laba maxay intay hadlaan la yidhaha farmaajo waryaha hooy waxa wada jooji oo intu hoos fiiriyo iska aamuso guuldarray noqon lahayd laakiin muusan dhihina maya ima qalan tudha waa in mataqaana arrinta ayada si caalami ah loo baaro oo xataa africa haddaan ku qanciweyno mataqaana ay loo gudbiyay mataqaana dowladaha kale arrintii halkaasi mataqaana yimaraysa markii aan taa ayda aan kasoo tagno maanta mataqaanaa shalay waxaa mataqaanaa aada u mudaharaaday oo xataa ilaa maanta mataqaanaa qaylinayo shacabka reer mandela iyagoona sheegay xaqiiqada ka jirta meesha in ninkii ahaa cabdirashiid janan iyo ciidankii u watay kenya mataqaanaa ay waxaynayeen in ay ku sugan yihiin buura barwaaq way caddayeen ayna sheegeen in korkooda aan lagu kor dagaali karin way caddayeen marka waxaa haboon dowladda kenya haddii mataqaanaa dagaal iyo mataqaanaa xiriirka isku jira soomaaliya xumaan ay jirto in haddii wax sameynaysa ay si bareer ah iyada ay u sameyso laakiin in mataqaanaa maleeshiyaad intii lasoo hubayo mataqaanaa ladhaho wax waxaya oo soomaaligood ay yihiin horena u sheegay wax la isku dilay soomaaliya waa arrintaa iyada eh wax soconaya horta maaha mana haboono marka walaalkeena cabdirashiid waxaan leenahay dadka aada ku duuleyso waa dadkaadi weliba badaxaaba jifada degta isaga weli marka dadkiisii in maanta uu dab u ku shido waa mataqan wax aada looga haboon yahay wey dhanka kale ee dowladda soomaaliya iyada lafteeda waxaa jirta soomaaliya horta wax ku jira wax fudeed muuha fudeed badan bay leeyihiin marka waxaa dhici kartaa iyadoo hadda dagaal waxba dhicin in magaaladii oo muxuu mandeero iska degan inay xabado ku shubaan baa laga yaabaa iyaga lafteeda waxaa haboon inay isdejiyaan waxaa hadlayay maanta aan arkay macalimu oo mataqaana haa yaa hadlayay
isoo matqaan aad u dhaliilay ruuxa in maleeshiyaad kaada matqaan soo hubeynayo ee hadda xuduudda matqaan ay joogo ee uu wali ku eeday in Jubaland ee matqaan arinta ayada ah ee ka dambeyso dowladda Kenya ay gacan ay ka helayso marka arrimahaas ayada waxa weeye waa istidaan ku jiida waa gacan madaris marka la waydana waxaan isku adeegsanay ee meesha waxaan sameyn oo leeyahay eedeynayo oo Soomaali un marka waxa haboon Soomaaliya dhexdeeda inay wada hadasho u xudana ay miiska ku dhameystaan way hay ukaasha maxamed aad baad u mahadsantahay daawad yaal waxa intaas aan ku soo afmeerinaa barnaamijka gaarka ah aan ku falanqeynaynaa xaaladda ugu dambeeyay gobolka gaar ahaan geeska Afrika barnaamijkan inta saacadii waxa idin soo jeedinayaa aniga oo Sudaash Maxamed waxaan ila falanqeynay walaalkay ukaasha maxamed tan inta aan kan kiisaxiga ku kulmi doono amaana Allah.